Madam Anab Subo, waxaad dhawaan kulan la qaadatay gabanaha deegaankani Garissa Mudane Cali Bunow Qorane. Haddaba waxaad faahfaahin yar naga siisaa kulankaasi muxuu ku saabsanaa, maxaase ka wada hadasheen adiga oo gabanaha, maxaase isu keenay maadaama muddadii la soo dhaafay adiga gabanahaba ay idinka dhexeysay xulguf dhanka siyaasadda? Walaal horta su'aashaada ay weydiisay Cali Bunow Qorane waa gabanihii Garissa laga soo doortay. Cali Bunow Qorane waa wiil walaalkay. Cali Bunow Qorane waa abowgay oo iga weyn. Aniga asagana dan guud aan noo dhexeysa. Intaa marka xagga loo dhigo dan guud aan noo dhexeysa, danti Garissa aan noo dhexeysa, danti reerka aan noo dhexeysa. Marka asaga meesha uu mas-uul ka yahay baa aniga mas-uul ka yahay, anigana mas-uul ka yahay. Marka dadku waad ogtahay baadiyaha way rafaadsan yihiin, oon baa jiraan, biyo la'aanaa jirta, mashquul fara badan, abaaraa jiraan. Marka dadkii asaga uu represent gareynay iyo kubi ani aan represent gareynay labadaba baa aniga way ii imaadeen. Marka dhib fara badan bay ii sheegteen. Dhibki maadaama haddii aniga aan waxoodo badan aan fulini karin, sidaas ayaan gabanaha ugu geeyay. Marka gabanahana qeyr ilaahay ha siiyo, wuxuu kusoo dhaweeyey, gacmo furan buu kusoo dhaweeyey, wax alla waxay wateen oo dhan buu u fuliyey. Marka kulanka hadda i weydiisay, kulanka intaas uu ahaa. Badan ayaa siyaabo kala badan u fasiranayo. Qaar ayaa kulankaasi aad la kulantay kugu cambaaranayo, kuwa ayaa kugu hambalyeynayo, maadaama aad dhahday adiga kulankaasi wuxuu ku saabsanaa danta guud ee shacabka. Marka maxaad ugu baaqi lahayd dadka sida khaldan u fasiranayo ama kugu cambaaranayo la kulanka gabana? Horta Cabdiyo, dadka waxaan ugu baaqi lahaa horta siyaasadda horta inay fahmaan. Siyaasadda inay fahmaan. Siyaasadda haddaad si qalad u fahantana dhibkeeday leedahay. Marka intii igu hambalyeysay horta way mahadsan yihiin. Waa dad wax fahansan. Intii haddii igu macaaridana oo haddii waa wax iska laciif eh, dad iska laciif eh waay. Laba qof oo walaalo oo mas-uul oo isku meel imaadeen inaad ku macaaridid oo aad banaanka la istaagtid oo aad dhahdid waa la isku imaado oo dagaalba u dhexeeyo saana u dhexeeyo waa laga fiican. Marka dadku waxaan leeyahay waxaas ku mashquulina, siyaasad waa la isku hayaa. Waxaas wax lagu mashquulo ma ahan. Cali Bunow maantan kulmayna, biriyaan kulmayna, nin walaalkay waay, nin in adeerkay waay, nin iga weyn waay oo abowgay eh, waa nin mas-uul eh oo gabanihii Garissa. Anigana qof mas-uul baan ahay. Marka cidi damci karto inay labadeenna ay na kala ilaaliso, Canab iyo Cali Bunow baa isku imaadeen, wax badan baad arkaysiin. Wax badan ayaa arkaysiinaan leeyahay. Watch the space aan leeyahay. Marka dadkii cambaarada markaan gadaal ugu soo noqdana waxaan arkayay YouTube aan maanta lii soo diray ayaan saa u kormaray, inkastoo aan jecleen aniga dadka siyaasiga hadda barbaranahayo YouTube-yaashooda inaan sii fiirsanin. Marka waxaan arkayay cunug yar oo yariisko yar oo siyaasadda hadda ku cuswan oo leeyahay cambaaraynahayo kulankii ani Cali Bunow aan la yeeshay. Laba qaaban isma qaado. Oo leeyahay haa, oo leeyahay laba qaaban isma qaado iyo hadduu saas fiicni uu u maleeyey ase u taalaa iyo. Marka waxaan leeyahay siyaasadda meel xun kaa gashay, siyaasadda ka meel xun kaa gashay. Adiga oo adaa qaabanay hadda waxaa sii sheegahayso yaa meesha ku sii jirinko. Aniga dowlad baan ahay, naag dowladdaan ahay, dowladna qof la daratami karo maanta ma jirto. Tan kale Cali Bunow naftii dowlad waay. Cali naftiisa dowlad waay, gabanihii Garissa County waay. Marka qaabnida uu sheegay asaa qaaban. Maanta hadda qof qaaban hadday jirto asaa qaaban. Oo hadda siyaasi marna soo dhece, haddana siyaasi uu istaagan oo soo dhici rabo. Taasaan ku leeyahay soo dhici rabo. Waxaan saa u leeyahayna waan garanay aniga. Marka tan kale inuu wax kasta haddaa cambaareyso aad ka dhigto siyaasadda meel xun hadday kaa gashana dhibkeeday leedahay. Oo aad dhahdo asaga hadda afka wuxuu mariyey dadkii way soo dhacayaan. Adaaba shalay soo dhacdee. Dadka kale oo aad u baryahay soo aaleed way soo dhacayaan. Maxay tahay? Adaaba qoftiisa meel ula meel kale inuu sii fanto ma fiicno. Reerkayga ani anaa u mas-uul u ah. Anaa baarlamaanka u jooga. Anay amar iga qaadanayaan because gabadha ay soo doorteen oo baarlamaanka ay geysteen waa naagtan. Ani waxaan dhaho meena samaynaya. Meel kastoo dantooda ku jirsana way aadayaan. Danti iyo tashiga ciddana kama weyno. Marka adi intaa media istaagtay aad leedahay ciddayda way dareerayaan. Meeshay ku dareerayaan baa la rabaa inaad sheegto ciddaada aad sheegayso.
ee wixii kula dhasho hadii hooyada iyo aabaha iyo adeeraha u tali hada rabto laakiin cid ilo qaran oo meel fadhiyo adoo waxba ahayn MCA nominated hataa ma tiid elected ma tiid adoo waxba ahayn isku xishow baan leeyahay hor qofka inuu isku xishoodaa fiican adoo waxba ahayn inaad dhahdo maanta ciddeeda anay igu dareeriyo meesha ku dareerayaana gabananimo waan garani waa laga fiican waa hee waa laga fiican hal mara wax lagu dhiibay reer Garissa oo dhan way garanayaan hal mar baa wax lagu dhiibay oo the former governor his excellency Nadiif aad wasiir u ahayd halkii markiina hadda dhici iyo mashquulkii aad samaysay reer Garissa way ogihiin dalkii iyo dibadda waa laga garan marka aniga waxaan leeyahay faafi laguma aamin karo hal mar wax lagu aamin oo Garissa county halkii markiina Garissa county waa dhacday faafi laguma aaminay ana ku leeyahay waana oga dhaweynay waxaan iga qortaa maanta ayaa ma way isniin way somaha saacad maxay tahay yarka aan ku sheegay ani marmar aan ximaariyo Eugene baan dhahaa magaciisa because Eugene waa maal waan hadda fiirsato way isku egihiin waxa u maleysa isku oor inuu dhale marka Eugene waxa leeyahay lamba foo hada noqoni wayso kabta uu qabo he hay u sii biya lamba foo hadu faafiga noqon wayo waa tahay dhanka siyaasadda hadii aan u sii gudo galno Hillary Clinton iyo Obama aad bay isku aflagaadeen jireen markii dambena waa tahay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee marka wax cusub ma aha inay kulmaan laba siyaasi oo hore isku dhacsanaa inay kulmaan oo ay wada shaqeeyaan wax cusub ma aha marka kulankiina adiga iyo gabanaha maxaa ka filan doonaa walaahi su'aal fiican waay oo loo baahnaa in li weydiiyo kulanka aniga gabanaha aan kulanne iyo xariirkeena mustaqbalkeena wax fiican baa laga filanay xariir dheer baa laga filanay wala shaqeyn wanaagsan baa laga filanay walaaltinimaa laga filan marka qofku rabo asaga intuu meelaha istaago inuu cambaariyo asay u taalaa had tareenka wuu dhaafe tareenka kale soo qabsan leeyahay anab waa naag madax banaan ah aniga horta Cabdi uu markan kuu sheego Shiro uu markan kuu sheego aniga naag madax banaan ahay aniga naag loo talin karana ma ihi naag loo talin karo ma ihi ani meeshaan maago aan u maleeyo inay dan igu jirto yaan aadaa la haystana dad danteyda iyo danta shacabka meesha ku jirto danteyda markaan ku leeyahay shacabkaan ka wada ilaan ani dan shakhsi ahaan ani aan u rawo ma jirto marka ani meesha danti shacabki isoo doortay ay ku jirto ayaan aadaa marka adiga waxaan ku leeyahay adoo hadda siyaasad barbaratu hadda gurguuranayso hadda waxa bilaabtay marka aday ku taala laakiin anab waxaan ku leeyahay iyo gabanaha xariirkooda soo bilaabta way adi ama istil ama nolow ugu dambeyn kulankii maanta beesha aad ka dhalatay ay kugu soo qaadeen.